kuna wareegsan kusoo dhawaada barnaamijkan xogaha dawladda oo ku soo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Xogtani waxaan ku soo gudbi doonaa waraysi gaar ah qadka telefoonka waxa ku jirta Aamina oo gabadha Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Sucuudiga ee sheegtay in dhibaatada uu ku hayo ninka Sucuudiyaanka waxayna sheegaysaa war farxad leh isbedelada ku yimi xaaladeeda kadib markii ay Soomaalida u soo bandhigtay dhibaatadeeda. Aamina soo dhaw marka hore inta aan ku weydiin xaaladaha waxa iska bedelay maxaa ugu muhiimsan aad noo la soo xidhiidhay dabcan arintaada dadka Soomaaliyeed hore ugu soo bandhignay wayna ka dheregsan yihiin. Sheena marka hore waa mahadsan tahay waxaan kula soo xiriirayna waxa kamid ah waxyaala aan arkay qoraal ama komantiyaal ay dadka bixinayaan oo moodid inay maartay arin qaldan ay fahmeen oo kale. waxaan jeclaystay inaan maartay ka jahal bixiyo ugana waramo say arinta u dhacday. arintaas maxay tahay? arinta waxay ahayd inay ninka sidaan isu guursanay oo kale ayay waxaad moodaa dadka inay intooda badan isoo qorayaan inaan maartay ninkan oo anaga dad aan saaxiiban nahay oo aan isqaban oo kale. muhiimad waxay ahayd inaan maartay u sheegno qaabkii aan aniga ninkan isku guursanay iyo waliba maartay cid aan la wadaagna guurkeena inaan u sheegno ummadda Soomaaliyeed. ويا سيدا كودعي كوركنا وحو كودعي وحا هوري ودي وشيغا ما فيليا ان مارتين كان وها سواق اما دتك مارتين دتك قادو او اها دتك جيجي سيده سوقيدا اما شقوينكا ايميلهاس marka dadka janibta on sharciiga lahayn isagu cayladiisa dhexdiisa ama familkiisa maartay iyadoo dadka oo ku dhex qarinay waa gartay marka فأنت سيدا سواء دنيك سواق وها واحد علينا نجم ماشي وسواق وها درول أيان درول بها درول كي أنا وقت تجي ماشي درول كاستوي وحن عادي مجالك هلا أو المدة أو جرته حكي سجل جوكتي نون تنكر المدة مثلي هاي حوالي لبكونو كيلومتر ميرهاس واجرت waxaa dhacday marka silikarki hore ugu yaarin karoon wad xiriir jiray inay qadarku iyo nasiibku shay cajiib yahay baan ka waday markaas uu iga badsanaa muddo 8 bilood ah wax xiriirana haba yaraatay aniga isaga markaas aanayna dhexmay waa garad markaas bartay ka bacdi waxa markaas barnay ka bacdi haa muddo aan yacni ninka sawaaqi ah baan ku xiriir oo maartay ani meeshii shaqada marka aan ka shaqeynayay ka tago meel kale aan shaqo u raadsaday ma garad yaa gaar kale shaqo u raad waa gartay sidoo kale ka bacdi waxa dhacay nasiib wanaag inaan ii furantay simitarki halkaasna sidoo kale ka bacdi uu iga soo wacay wuxuu weydiiyay yani inuu guur rabo oo kale uu igu weydiistay waa gartay أنا مركز يعني أقول كأني أقبل لكن أي شرط هاي وحياة بدل أروح حرني سيدا إنه ما ركتي شري أو كلام نص ميت أو شري وضن كأول شيء بلاش إنه يسمعيه إن أنا أقبل قاعد شروطا بدل أروح حرني كأنه أمي مسند يسون والدك أو كلا كانوا وضن كان أنا كشوف شري إنه أسمعيه واجرت طبعا تقول ككلفتي توحى هاي ده طبعا ده بربعها qof ruux dumar baan ahaa gal kasta iyo qof kasta dumarana waxay u baahan tahay maartay qof fuhel u ah qof hada iyadu kaligeed ahna waan ahaa oo wadan shisheeye jooga waxa ay yaatay maartay garab taagan oo ay sinjirin haweeraad hada oo aniga family ama cid u joogtay marka madama isaguna ii ballan qaaday nolol aad u qurux badan waxaan ka fursad way waanu arkay markii wax inay muhiim ay tahay in qof aan nolosha la wadaago nolosha wanaagsan ugu nooleynaya waxyaalaha kale oo ariga markaas islahaad muhiim bay ku tahay sida ariga dawalkii oo kale in la isoo gudbiyo muhiim bay ahayd laana walkeena dad Soomaali jooga adboona maartay family faqir weeye marka in la isoo galiyo dan weyn bay ugu jirtay halkii marka waxa dhacday ninkii inuu telefoon dadka lambarkooda iga qaatay dadka waalidka lambarkooda iga qaatay dabcan walaalaha oo kale markaas ma garanayeen maartay afka carabiga si sax ah yaqaan inuu in yar oo maartay deeqay ku hadlaan ma ahane suuqaga ay qoladan ku hadlaan ma yaqaanaan ma واقر مركاني وعاد عاد إن مارت الترجمان وحاء وسماي صدق قب عمل ليس حريريو واقرت أيو سماي تعرف أيام مركه هالك أنا جايو ولا هالك يعني عبي واحد إنتي وأنا جاي ولا هالك إيه حسقو هذا هذا الناي أن ولا هالك أنا مركه سو أشجعي أنا أشجعي كان رجال يقول لي إحساس يقول لي يلا ما قرأت سيف عن halkaas marka waxa dhacday aniga walaalkay arintii waa waafaqay laakiin wuxuu yiri wadatashay baranaya oo dadka tolkan waa la tashanaya een mas'uuliyiin kale oo maaragtay een ka tirsan dawladda ka tirsan markaas dawlad goboleedka aniga u dhashay ka tirsan een inuu maaragtay arintaas la wadaago dibaano oo kale sida xaakimka magaalada oo kale sheekha een xaakimka ah oo kale markaas waxaa dhacday inay xildhibaanadii uu la hadlay sidoo kale xaakimkii la hadlay xaakimkii markaas uu sheegay inaan beherka iyagu uusan ka dhici karin wadanka Soomaaliya axkaamta islaamkana ay sheegayso qofka yani cid loo diro maxaa la dhahaa wadanka aniga aan joogo qof ila jooga oo isna Soomaali si uu qofkii maartay wajigiisa u soo ka sheekha wuxuu sheegay qofka axkaamta waxay sheegtay qofka وميرنا قبضة دا شيء صلى أكيد ما دام وده كله كسوتشيلو ده إنه وفي هاي إنه دمر لقوم هنا أيها بينا لجرا كريم ما جرت ما جرت مركا سيدا استرت أيام حال وحال الصحيري وده كمركز جوجنا يسجل هدر بنتي الله ونحرسته وده كسعودة جوجا شقنا أي ماركتي إسكوبام ليهن حاجة سفارة أنا كتير صنع أو إنن مركز سفارة كتير صنع الله ونحرسته شيخ بوسس شيخ بوسس شيخ بوسس شو جا أي سيخانين طبعا ها شيخ قاسي واسي قاسي كفام النواة هاي شيخ يعني والشيخ يعني معروف وده بالضرورة اللي جاي قانون مارت إنن معروف ومأهن يعني إنن iska sheekh yar ama ah oo sheekh weyn oo ma sha Allah la yaqaan macruuf oo mashruucdu caalamka dhan laga yaqaan magacii sheekh Ahmed Daahir baa leeyahay waaya marka arintii halkaas ayay sheena ku dhacday oo sheekhi wuxuu ku soo dejiyay ninkan markan joogasna sheekh kala aha Allah oo naxariisto safarad ka shaqeynayay nin weyn oo mas'uulan aha ninkiisa maxay toolay lagu soo wareejiyay walaalaydayda nin rakalo isagana culimo ah oo dakaatiir ka mid tahay oo rakalo iyagana safarada la kala shaqeeyay ka mid yihiin ayaa waxa way arintii galay hataa arinta ay ka dhameeyeen hadda maalin dhexdaas oo qolada siliyada inoo imaatay hataa marka ay ninka wajigiisa arkeen iyo ariga aan isugu kaan arkeen waa garteen ninkii waxay ogaadeen inuu ninkii maaragtay waagaas qofta noocaas lagu meheriyay oo rag noocaas oo safarada ka tirsan ay meeriyeen ayay ogaadeen halkii ayaana nooga sheegayeen ma garatay waa gart marka ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegi lahaa yani wax aan aniga kaliya intaan ninka la sheekaystay aan kaliya aniga la heshiiyay ma ahayne waxay ahayd maartay wax aan dadkii kala tashaday culimadayda kala شدي أو حلبان ماذا نكلت الشناي أو رجعني سفارة أي أوجاين أو محاكوش كنا يجنا بتوع أرنت الوسورة شيء مركا قال أي سفارة نما كسم باكري أو ما دام يجا إن جبديان أو ما تقانون كإن جبديان وضكه وحال ربعين يكون جاية نك ما عرض حق الدولة سواء أنت كصور لمايو مركا الدولة موافقة وخصو قاطع نكح اسميا ساسال ربعين سوي لكن وحمود حتى وحي أقلن أضي كأضيهان يعني أقلن أمقلن حق سفاردهان هذيك هذا إنه سيفي عم بدبعن تلكو فهمين وأنا شرح دي أنت فهمي كرتا سدا يكون عدي مهركاجو محاور تاجن إن وكوس ما يورقع أو شرعية والله ليس إنه كبدان إسقى كوجرتا أم بهرتاجن ما هي وكل هرتاجن مشرع سهلا أي نوع صلين كرا شرعية انت كبعدي طبعا هران وادو شرحتي معلومات كاغا حالدا دغود ما اسك بدلي waxa iska kay bedelay Soomaalidu waa dad gobob ah waa dad aad u raxmad badan oo maartay dad aad u wanaagsan ma sha Allah qofka markay dhibaatada ku dhacdaan markiiba u soo degdega oo maartay dhibki aad u la qaybsada waa gar waxa rabaa waan ka faa'iideyn ka faa'iideysto aan meeshan umada Soomaaliyeed aan u mahad celiyo in badan oo kamidana ay la soo xiriireen iyo taariikh la soo xiriireen intuu toobooyada dhamaan inaan mahad celiyay raba sidoo kale sida qiimaha badan ay wada dhaqmadeen ummada Soomaaliyeed maartay ila wadaageen xanuunkii aan dareemayay sida ila wadaageen inaan aad ugu mahadceliyay doonaya waxa iska bedelay arintaydi inay jirtay arimaa inaan qof kaligeed ahay oo meel ku xiranahay haddeermay ummad Soomaaliyeed iga soo xiriireen halna iiba noqdaan waxyaalo badan oo maartay dibkii haysatay wax ka xanuun badan oo kale in la iiga waray dadna markaasna ileen dad muslimaan nahay aan ku qanco aan iraahdo badeetayda alxamdulillah waxyaalo ka xanuun badan tayda maartay la iiga waramay oo la iiga sheekiyay iyo gabdho maartay khaasatan dumar maartay sidoo kale guursaday rag ajaaniba قدر إلهي بإسكاه لكن إن بدان وحرجانا يا إنه إسبدل الإيمان دونا بإذن الله لكن قدر إلهي بحق سقي ماذا أركتي هذا الجد بتوري سجارة أنك قد سؤال أقول بدان صنع نقطة واحد هيد محاول جاي نك أجنبي بيجا حد وجه جواب السؤال حط قفك مركي قف مسلم ويا دورت محاول جاي وبينو يرى هذا وحرم علينا إن أنا صحة هاي صوبته قفكو مالك وحب يبيعها إله سبحانه وتعالى أيو أقرأ وحيالة بدن أو كم إذا ما عرفت يوحون لها يهلكوا مر لها يوحوا قادن لها يو أنتوا وران لها يوحوا نقل لها هذا ما جرت مركا دكل وحلا يقرأ بيحيد ما دام وحلا يقرأ يحيدنا دوحن ذاكر ما يحيد أدوق يسقم شخصيا بعض وجه الشيء أو دنك جور كمس دبعتك كويسة تبقى كويسة والله هاي نكون أجنبي وأها أو أجنبي يعني هذا كهليتان عنكو إرادة إلا وإلا وكهل ما يجري لكن وحاجر تمارك الظروفي مرك أي سدي ومارك دبعتين عن صومري وهذا عودنا كأكل كصومري دريق وكل إجا صوب صدي محاكو شكرائي مرك الصومنولال وسووا إيه بلنقادي بين أو إشي ومارك تان سري وواحد كجبل حكرتا دبعتها هذه هراء كده بولن كرتا درت بقى لفتي أبو ما زد أمنه